xidno badda cas 24 TV afayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani barxad jaamac Batuun oo goor dhaweyd warbaahinta kula hadlay hoyga uu gudoomiyaha xisbiga wadani ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in maayirka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid Soolteeko uu abaabulay dhalinyaro fowdo iyo qas ka geysatay magaalada caasimada Hargeysa si loogu xumeeyo isla markaana loola xidhiidhiyo xisbiga mucaaradka ee wadani. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada RRU la dul dhigay xarunta xisbiga wadani. Afayeenka ayaa taageerayaasha xisbiga wadani ku adkeeyay in maalinka beriya ay isu soo baxaan isla markaana aanay samaynin wax baqdina. Gudoomiyaha xisbiga Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirra maanta halkan waakiidi kala hadlay, si koobanna wuxuu uga hadlay xuquuqaha dastuuriga ee u damaanad qaaday dastuurku muwaadiniinta Soomaaliya ay kow ka tahay aragtidooda siyaasiga inay ku tabin karayaan qowl, inay ku tabin karayaan qoraal. Gudoomiyuhu wuxuu ku baaqay taageerayaasha gobolka Maroodi Jeex inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa si madaxda xisbigu fariimo dan u ah dalka ay u faraan. Waxaan mar labaad u sheegayaa farayaa taageerayaasha lixda degmada ee gobolka Maroodi Jeex baaqi gudoomiyuhu diray inuu bartiisii taagay baritoole 8 subaxnimana xarunta xisbiga inay imaanayaan aanu waxna iska bedelin sidinaayd. Qolooyinkii xukuumadda u hadlayay ilaa galabta ee tiradoodu tobanayada gaadhaysay ee gudoomiyaha u jawaabay waxay loowsan yihiin, ay indhaha iska tirayaan, ay dhigaha ka furaysanayaan xeerasha dalka iyo xuquuqaha uu muwaadiniinta siiyay. Waxay loowsan yihiin dastuurka iyo damaanadda muwaadiniinta u qaaday. Mas-uuliyiinta jawaabaysay waxaa ka mid ahaa ninka Soolteeko la yidhaah. Soolteeko warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga wadanina. Wuxuu soo qaaday maatada milcida fadhida inuu naseexaynayo 10 sano isanka la gelaysaa mudaxileedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiya. Ma maantu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ee ubadka uu qaaday, hooyooyinka uu qaaday, ee mas-uuliyaddiisa uu dayacay markuu cashuurtooda xaaraanta ku qaadanayaanu sifada sharciga kursiga ku fadhiyay. Maatadu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaalla iyo lacagta suuqa taalla, 30 inana caawa uu diyaariyay minkunka dollar uu siiyey iyo fawdadu beritoole caasimada gelinayo. Waanu ka warqabnaa, waanu ognah wixii ka imaada beritoole caasimada iyo dadka maatada haddaa suuqa lagu baadhana. Soolteeko ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wuxuu cirra ku baaqayna suuq maahe waa xarunta xisbiga. Xarunta xisbigana adna joojin maysid, mid kalena joojin maayo, taageerayaashana waa lagula hadlaya. Xeerka damaanad qaadaya inaan ummadda isugu yeerno marka dastuurka laga yimaado waa xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer nambar 12212. Qodobka 10aad firqadiisa 2aad baa noo fasaxaysa inay taageerayaashu mas-uuliyiintu xisbiyadu taageerayaashooda xirmaha kula hadli karayaan ciidanka booliska, waxbaha handadina muwaadiniinta masiirkooda xisbiga wadani ku aaminay ee beritoole dareenka mas-uuliyiintooda dhagaysanaya. Ciidanka xisbi ahaan sharaf baan u haynaa waxa la gudboon inay nabadgelyada beritoole nagala shaqeeyaan oo taageerayaasheeda ay garab galaan oo sii gelbiyaan oo soo gelbiyaan oo hintay socoto occasionka gudoomiyaha iyo madaxdu taageerayaasha ay kula hadlayaan nabadgelyada iyaga ka mas-uula, cid kale uguma imanaysa nabadgelyada. Haddana xarunta ciidankaad keenteen ee boqolaalka gaadhaya ka qaada baanu leenahay xarunta ciidankaas aad keenteen, hadday joogayaanna ha noqdaan kuwo suga amniga muwaadiniinta dhagaysanaysa fariimaha madaxdooda. Waxaan ku ururinayaa oo mar labaad aan u sheegayaa taageerayaasha degmooyinka Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex, ballankii gudoomiyaha waxba iskamay bedelin. Waxaan aynay idin cabsi gelinin hadallada ka imanaya 10 nin ee maanta hadlaya qaylinaya iyagaa sharciga ilaalin waayay. Waxaa laydiin sheegayaana waa badbaadada qaranka oo gacantiinna ku jirta.
أديات بدو أسنتي نص السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لنا عكلي مرو تلفيش كبدع سافيان كوحك ويدي بل إن يتمان الغاضي يان هدي أي دبات كاتم أدوس كصباح وحس بجود وكوب باقي أي وح وافيان ككوتش وعبي. أنا خصها لغدا نسومالجو ما جرن كري وح لجو عبير كري لكن لغدا عفك غلادة إنجليزك صد حبا مظاهرات دو كلا بحال بدي رالي بلا رواس الصباح بدي نوا جدرين هو سكويماتين بدي نوا ديمستريشن هو كب أفد إيه مصيبة ده هرس هذا كاس قدوم يوه وح أو سقوي على وات هاجر ياش حس بجا تاجر ياش حس بجا إنه الله عدلنا حير كني مكان كو آخر هي حير كي لان أنت عن شعيرنا بتقولي الجود حير نمبر كوبيا كونتر لباكون يلا بيا طبعا يقود بدل لا بيا لا باتن إلا ش سديد لا باتن الدستور كا أيوة دمارة قاعدين هنا الموادين تا فريمها مضحضة حس بيده معارض كجادو. إسكوسو وضدوه هذا الكافيين كا يا كتب تجي يا استمر كان الله حيدا هذا اللجوء حكومة دا وما توربهين تكورتيد يا قدوم يا حس بيجا معارض كاي وضني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله يا عبد الرحمن عراو وعلمي محمد عمر المرتش وركة تلفيش كبدعس هرجيسا. كذا ديار لها إيرتبوتي. وحي كود ديار سيقول كفي اي بيدا وكوية لقودا همدارك عالميقا جبوتي سودوين ديران ايان سيقارا لغو شقيا يو اي اي كولة ديار ايهين شقالها شركة دوكوغا ديقيا غوب سي عصري او قلاوي سننفتونا راحا اياد دقنا شكيه ليسو وحكرا وكو ديارا قالي كو الراحا دا او كوغين ايا هلقا اي ديارا دوكا كعيسو وحي فافاهينا اي انتا دير كلا حرير تلافنكا اي ايوانا دا شاشة دا كاغا مغدا إير جيبوتي سوغر